سيرد سو بنها صلى الله عليه وسلم. قيبت تضبان صوت ديرتانكي رسولك صلى الله عليه وسلم. markii ugu horeysay rasuulka oo waxyiga ku bilaabanayay waxaa lagu bilaabay riyo wanaagsan oo hurdada ugu iimaaneysay oo cad sida ooga waa bari oo kale riyadaas waxay socotay muddo 6 bilood ah rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu jecelaystay inuu meel gaar ah ku cibaadeesto wuxuuna tagi jiray god la yiraahdo qaarul xira oo ku yaalay buurta nuur oo marka 2 mayl u jirta halkaas oo uu soo joogi jiray habeenimo intuu sahaydiisi qaato waxa uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku cibaadeysan jiray inay diinta nabi ibraahim ahayd iyo in kale ma kala cada laakiin sa waxa cad in shirkiga iyo asnaamta taalay khaliijul arab uu ilaahi ka dhowray uuna nacay wuxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam hadba sahaydiisa qaato oo godkaasi kaliis ku jiraba maalinkii dambe ayaa malaa'ik u yimid wuxuuna ku yiri aqri markaasuu nabiga sallallahu alayhi wasallam ku yiri wax ma aqriyo kadib intuu qabtay oo majuujiyay ayuu mar labaad ku yiri aqri nabiguna wuxuu yiri wax ma aqriyo mar saddexaad intuu qabtay ayuu yiri ku aqri magaca rabbigaagii abuuray koonka aqri rabbiga waa kan sharafta leh oo baray dadka qalimka dadkana baray waxaysan ogeyn suuratul qalam markaasuu nabiga sallallahu alayhi wasallam kadaba akhriyay intaa kadibna malagii waa uu tagay rasuulka sallallahu alayhi wasallam isagoo naxsan ayuu gurigiisa yimid markaasuu ku yiri xaaskiisa khadiija iddada iddada wayna daday ilaa uu argagaxii ka tagay markii naxdintii ka baday ayuu qisadii ugu sheekeyay khadiija kuna yiri nafteedii ayaan maanta u baqay markaasay tiri ilaah baan ku dhaartay alla ku hoojin maayo weliga maxaa yeelay martidana waad soortaa xaqana waad u kaalmaysaa markaa kadib ayay khadiija waday rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxayna u tageen waraqata ibnu nawfal oo ahaa khadiija inadeerkeed diinta nabi ciisena haystay ahaana nin oday ah oo aad u da'weyn oo indhala kuna tarjumi jiray kitaabka injiil luuqadda carabiga markay u tageen ayaa khadiija waxay tiri ina adeer bal dhegayso wiilka aad adeerka u tahay waraqa wuxuu nabigii ku yiri maxaad aragtay markaasuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam u sheegay qisadii waraqa markuu qisadii dhegaystay ayuu fahmay arrintii wuxuuna yiri kaa kuu yimid waa qayr wadihii nebi muuse u imaan jiray wuxuuna intaasi raacsiiyey shalaytadeedii maa noolaan doonaa markay qoomkaaga ku bixinayaan qof lama iman waxa aad la timid ilaa waa lala colaytamay haddii aan maalinkaa gaarana waan kuu gargaari hase yeeshee waraqa markii kadib muddo badan ma sii noolaan waxyigiina waa israacraacay kadib rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxyigii muddo ayuu ka kala go'ay oo si argagixii uga tago markaas kadib wuxuu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam anigoo soconaya ayaan samada markaan arkay malagii qaaru xira iigu imaan jiray oo kursi ku fadhiya samada iyo dhulka dhexdooda markaasaan ka argagaxay ilaa aan dhulka ku dhacay kadib reerkaygii ayaan u tegay oo ku dhahay iddada iddada markaasay iddadeen alle ayaa markaa soo dejiyey aayaddan nebiga isdadayow kac oo dig rabbigaagana weynee dharkaagana daahiri waxxunna ka hijro suuratul mudathir wuxuu waxyiga ugu imaan jiray rasuulka sallallahu calayhi wasallam
dhowr nooc oo kale ahaa sida tan: riyo wanaagsan oo hurdada ugu imaanaysay, taasoo u caddayd sidii ooga waabari, waana tii waxyigu ugu bilaabmay Rasuulka; arrimo uu malagu qalbigiisa ku rido isagoon malaggii arag; malagga ayaa qof iskaga dhigi jiray oo la hadli jiray ilaa mararka qaarkood ay asxaabtu arkaan; waxyigii ayaa ugu imaan jiray sida qaylada gambaleelka, waxayna taasi ahayd habka ugu daran oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxyiga ugu imaan jiray oo wuu dhididi jiray. Malagga ayaa ugu imaan jiray suuraddiisii Alla u abuuray oo u waxyoon jiray, waxayna arrintaasi dhacday laba jeer sida ay tilmaamtay suuratu Najmi. Alle ayaa ugu waxyooday samaawaadka dushooda sida habeenkii la dheelminayay ee salaadaha lagu soo farad yeelayay. Alle ayaa toos ula hadlay siduu Nebi Muuse ula hadlay. Siirada suubanaha waa barnaamij maalinle ah oo aan alaaba ku soo bandhigi doono siirada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Kala soc maalmaha Ramadaanka afarta galabnimo Rashka Production YouTube iyo anigoo ah Ahmed Juba.